golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ansixiyay in laga laabto go'aankii ay hore golaha xukuumadda ay u gaareen sanadkii 2017-kii kaas oo ururka UNLF loogu aqoonsaday waxyaabaha lagu yeero argagixisada kadib cabdikariin muuse qalbi dhagax kaasi oo loo gacan geliyey dowladda Ethoobiya shirkan uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Bashar Abdullahi ayaa inta ugu badan golaha wasiirada ay u codeeyeen qaraarkaasi ee maanta la horkeenay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya wasiiru dowladda xafiis ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Janaayo 2022 waxaa inoo qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta u leh sida amniga, arrimaha amniga, doorashooyinka, abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Shirka waxaa xigay in lagu ansixiyo xubin ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubintaas oo la ansixiyey Xaliima Jaamac Afrax. Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aad uga doodo qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo in lagu sheegay ururka UNLF inuu yahay urur argagixisa. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya asagoo oo tixgeliyey dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36 iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyay dowladda Ethoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu kasoo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go'aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin iyo go'aankii golaha wasiirada ee tibaaxayay in ururka UNLF uu yahay urur argagixisa. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas, sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii horey golaha wasiiradu ugu sheegay ururka UNLF inuu yahay urur argagixisa. Deeq macalin Jeno Jekey, Sab TV, Muqdisho.